casharada soo gudbintiisa waxaa gacan weyn ka geysatay xarunta Bafo ee magaalada Muqdisho. Adeegyada ay xaruntu ku qabanaysa ayaa waxaa ka mid ah in ay tababaro joogto ah ay siiso shaqaalaha shirkadaha iyo weliba ardada jaamacadaha kasoo qalin jabiya. Adeegyada kale ee xarunta qabanaysa ayaa waxaa ka mid ah in ay u sameyso xisaabaadka shirkadaha, sidoo kale inay qaladaadka ka saarto xisaabaadkooda, in ay u sameyso xisaab xir sanadkii, iyo sidoo kale inay u diyaariso riboorada amba warbixinada muhiimka ah oo ay u baahan yihiin dadka maalgashada, iyadoo la isticmaalayo programmada accountingka oo ay ka mid yihiin QuickBooks, Bistriga, Taliga, Dagiziga, Excelka iyo wixii lamid a. Haddaba ha mogaan xarunta Bafo ee magaalada Muqdisho, amba nagala soo xiriir taleefanka shaashada hortaada ka muuqda. بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين ثم الصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم أجمعين أما بعد السلام عليكم ورحمة الله وبركاته مقعيق وعنتر سيد حسين وحنك ترسلنا حرن ضباف وإيه مقال هذا مقدش أبو حانا قلت وحرير كرتا تلافن كشاشة دورت هذا كموضة ما أنت عشر كينا وحكو سابسان يها limitations of the mean وحنا هروك سو هذا اللي سيدي أن أحساب الهين مينكا أم با أفريج كا أو أفسو ماليهان أم كسو شاكنا إن أو هاي العليس كا oo waxaan soo qaadanay nambaro amba lacag aan ku lahayn macaamiisheena, waxaan ka xisaabinay hal lacag amba hal nambar, kaasoo rabnay marka inaan uga qiyaas qaadano celcelis ahaan lacagaha aan ku leenahay macaamiisheena. Haddaba su-aasha meesha taala ayaa waxay tahay, nambarkaas aan qaadanay ma yahay nambar mateli kara lacagaha aan ku leenahay macaamiisheena? Waxaan rabnaa maanta in aan ku aragno ciladaha uu leeyahay miinka amba averageka. Inta waxaa noogu yaallo balansi amba lacago kala duwan amba nambaro kala duwan oo aan rabno in aan ka xisaabino averageka. Si aan average u xisaabino, waxaan isticmaalaynaa marka calaamadan equalka average ayaan taabanaynaa. Intaa waxay ka dambeeyay, waxaan soo gelinaynaa lacagta amba nambarada aan rabno marka averageka inaan ka xisaabino. Bisha ayaan xireyaa, control enter ayaan leeyahay, oo waxaan leenaa hadda celcelis ahaan lacagaha aan ku leenaha macaamiisheena amba nambarada meeshaan ku yaallo celceliskooda wuxuu noqonayaa $27 ayuu noqonayaa. Su-aasha meesha taala ayaa waxay tahay $27 oo aan rabno in aan u qaadano hal jawaab oo aan dhahno nambaradan meesha ku yaal celceliskooda waa $27 amba lacagaha aan ku leenahay macaamiisheena celcelis ahaan waa $27. Ma yahay nambar mateli kara amba ka tarjumi kara nambarada meeshan inoogu yaallo? Haddaba nambarada haddii ay saan yihiin, dabcan saa dareemaysid waa nambaro tira ahaan isku dhadhow ayay noqonaysaa. Xaaladaasoo kale marka waxaan dhihi karnaa waa macquul oo 27 wuxuu mateli karaa nambaradaani, laakiin nambaradaasi nambar ka mid ah hadduu ku jiro oo nambarkaas yahay qiyaas ahaan $200, dabcan waxaa dareemaysaa in uu ka badan yahay nambaradan kale, isla markaasna averagekeena oo ahay $27 wuxuu sameeyey marka inuu sare u kaco ayuu keenay, oo wuxuu noqonayaa marka $61 ayuu noqonayaa. Haddaba nambarkan zaa'idka xisaab ahaan waxaa loo yaqaanaa extreme value ayaa loo yaqaanaa amba outlier ayaa loo yaqaanaa. Waa nambar ka badan amba ka yar nambarada meeshaan ku yaal, oo nambaradan meeshaan ku yaal saa dareemaysa waa nambar tir ahaan isku dhadhow ayay noqonayaa, laakiin nambarkan wuxuu noqonayaa nambar ayaga ka badan ayuu noqonayaa. Marka qaarkoodna wuxuu noqon karaa nambar ayaga ka yar, oo haddii uu noqdo 0 dabcan waxay noqonaysaa marka nambar ayaga ka yar ayuu noqonayaa. Averagekeena amba miinkeena wuxuu noqonayaa marka mid aad hoos ugu dhaca ayuu noqonayaa amba mid yaraada ayuu noqonayaa. Haddaba nambar ka outlierka ayaa wuxuu yahay mid saameyn ku yeelanaya averagekeena, oo hadduu noqdo mid aad u badan oo ka badan nambarada caadiga ah wuxuu keenayaa marka averagekeena inuu sare u kaco ayay keenayaa. Haddii uu noqdo marka mid ka yar nambaradan meesha ku yaala wuxuu noqonayaa marka averagekeena in uu hoos uu u jiido ayuu noqonayaa, oo wuxuu noqonayaa marka averagekeena in uu yaraado. Haddaba waxay ku xirantaha marka nambarka amba nambarada ayay ku xiran tahay, oo rangiga ku jira amba nambarada laga sameynayo averageka ayay ku xiran tahay. Haddii nambaradaasi amba nambar ka mid a uu yahay mid aad uga badan nambaradan caadiga, oo tusaale ahaan haddii aan ka dhigno 2000 hadday noqdo, celceliskeena wuxuu noqonayaa marka $421 ayuu noqonayaa, kaas oo aanan ahayn mid sax ah. oo ma dhihi karta macaamiisha lacagta aan ku leeyahay celcelis ahaan macaamiisha waxaan ku leeyahay $421, bacdama inta badan macaamiisha amba 99% macaamiisha lacagta aan ku leedahay ay yihiin macaamil lacagtooda ay aad ay u yartahay,
oo uu jiro keliya hal macaamil, halkaas macaamil oo lacag aad u fara badan aa ku leedahay. Macaamilkaas aa lacagta badan aa ku leedahay ayaa wuxuu saameynayaa averagega aa sameynaysa, wuxuu keenayaa marka averagekaaga in uu sare u kaco. Adiga markaas si qaldan ayaad waxaad u qaadanaysaa in macaamiisha aa lacagaha ku leedahay inaa celcelisaan aa ku leedahay marka lacag gaaraysa $421. At the same time, haddii macaamiisha aa ku leedahay amba macaamil ka mid a macaamiisha aa ku leedahay lacag aad u yar amba aadan waxba lacagaada ku lahayn, waxay keenaysaa marka inuu saameeyo averagekaaga. Averagekaaga ayaa wuxuu noqonayaa marka inuu hoos u dhaco ayuu keenayaa. Haddaba nambarka badan iyo nambarka yarba labadaba wuxuu keenayaa averageka inuu saameyn ku yeesho, midna wuu ziyaadinayaa midna wuu yaraynayaa. tusaalaha ugu dambeeya oo aan rabna meeshaan in aan uga hadalna ayaa waxay noqonaysaa mid mar walba dhacdhacda ayay noqonaysaa, waxayna ka dhacdaa dabcan goobaha shaqada ayay ka dhacdaa. oo markii ay rabaan in ay kambaniyada ay qaataan qof shaqaale cusub, ay u arkaan qofkaas inuu yahay qof aad wax u yaqaan amba very talented ah, waxay isku dayayaan marka in ay kusoo jiitaan lacag aana jirin, oo waxay sameynayaan lacagaha ay mushaahar ahaan u bixiyaan ayay soo qorayaan. waxay ka sameynayaan wax loo yaqaano average ayay ka sameynayaan, oo waxay leeyihiin marka average ayay waxay ka sameynayaan mushaaraadka ay bixiyaan. intaa waxay ka dambeeya waxay soo bandhigayaan lacagaha ay bixiyaan, oo qofka ay u baahan yihiin ay rabaan sida gaarka inay u soo qabsadaan ayay waxay ku leeyihiin. celcelis ahaan shaqaaleyna waxaa siinaa $1,308. taasi ayaa waxay noqonaysaa marka figar amba lacag amba salary misleading ayay noqonaysaa, amba qofka soo bandhigayo oo ugu dabacsan yahay qofka uu rabo inuu shaqaaleysiisto inuu kusoo jeeto. in fact haddaa fiirisa tableka, dabcan qaybtan maahan qaybta ay ku tusaayaan keliya, waxay ku tusaayaan celcelis ahaan intaas ayaan bixinaynaa. laakiin haddii aad fiirisid qaab dhismeedka salarigooda labada qofoodoo shirkadda ugu koreyso oo ah CEO-ga iyo CFO-ga oo ah chief executive officer-ka, waa ninka shirkadda maamulaayo, iyo chief financial officer-ka ayaa waxay qaadanayaan lacagta ugu badan. laakiin shaqaalaha caadiga oo aad qofkan ay rabaan in ay shirkadda ay kusoo daraan oo ka mid noqonayo shaqaalaha caadiga, dabcan waxay siinayaan lacaga aada u yar ayay siinayaan, oo saa dareemeysa midna $110 ayuu qaadanayaa, midna $90, midna $100 ayuu qaadanayaa. laakiin lacagta ay kusoo bandhigayaan ay kuleeyihiin celcelis ahaan intaas ayaan ku bixinaynaa, oo ah $1,308 maahan mid si saxa u jirto. waxaana ka imaaday bacdamaa averageka aan kuu sheegay inuu saameyn ku yeelanayo nambarada badan, waxay keenaysaa marka celceliska inuu noqdo inuu bato ayay keenaysaa oo uu aada u ziyaado. inta badan markii laga hadlaya salariga amba guryaha qiimahooda markii la rabo in la ogaado, sida caadiga ah lama isticmaalo miinka, waxaa la isticmaalaa median wax loo yaqaano. waana kan casharka dambe aan ku sharxi doono haddii ilaa yaraada, isla markaasna aan ku xalin doono salariga meeshaan lagu soo bandhigay inuusan ahayn waxa aad helaysid $1,308 uu yahay lacag intaas aad iyo aada uga yar, waana sida ay tahay in ay usoo bandhigaan. bacdama ay rabaan inay kusoo jiitaan ayaga waxay isticmaalayaan miinka sida ay kuugu tusaan in ay shirkadan tahay shirkad salary aada u fiican bixinayso, ay hunguri badanna ay ku galiyaan. maanta insha allahu tacaala intaas ayaan ku hakinaynaa. intaa casharka cashar lamid aan kulmayna, waxaan idinkaga tegayaa siyaas iyo nabadgelyo. subxaanaka allahuma bixamdika ashhadu an laa ilaha illa anta astakfiruka waatubu ilayk, wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.